saxaabada way fuudeen jireen xalaasha maxayse adkeyn jireen xilligooda xaaraanta haddii xalaasha la adkeeyo xaaraanta ayaa noqonaysa mid fudud لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال soo dhawaada walaalahay waxaan la hadlayaa waalidiinta markii xalaasha adkeysaan xaaraanta ayaa noqoto mid fudud laakiin markii aad xalaasha fududeysaan xaaraanta ayaa noqoto mid adag guurka ka dhig mid fudud si dhalinyaradu aysan ugu dhicin xaaraan insha Allah ana la fududeeyo suuriyada oo caruurtiina u guuriya sida alla nagu faray quraanka aana raacno sunnaha nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa jira dhaqan haddii aan badinahay dhalinyaro nagu badan anigu dhalinyaradaas ayaan ka mid ahay dhaqankaasina waxa uu yahay guurka degdega ah guurka qarsoodiga ah oo hiblaayo iyo qari iyo waxyaabo kale misana uu ka dambeeyo furiin degdeg ah waxaad maqlaysaa calas iyo caasho way isguursadeen laakiin wax bil ka yar akhbaartooda furiinka ayaa ku soo gaaraya mana ahan mid la dafari karo walaalahay gabdho iyo wiilalba yaysan xaaraantu iyo xiriirada xunxun idiin noqonin kuwa wanaagsan uusan shaydaan idin qurxin markii aan eegno dhanka xiriirka dhalinyarada wiilasha qaar waxay ku dhahayaan waxaan rabaa inaan guursado waxaan rabaa inaan doobnimada ka baxo balse marka hore aan hubiyo gabadha aan guursanayo waxa ay tahay gabadhuna waxay leedahay bal aan arko marka hore wiilka aan guursanayo nuuciisa balse su'aashu waxay tahay sidee la isku ogaanayaa qaabka la isku ogaanayo waa qaab alle uusan raali ka ahayn waa in la israaco kafay la isla cabo waqti la qaato la kulmo sida reer galbeedku ay sameeyaan ugu dambeyntiina ay noqoto xaajadu mid cakiran oo wareersan oo ay ka dambayso shalayto haddaba aan kuu sheego hal shay oo muhiim ah ma ogaan kartid zawjkaada ama sawjadaada mustaqbalka haddii aad bannaanada idinkoo keligiin ahaad ku kulmaysaan tusaale yar aan ku siiyo adigoo ku nool dal ay dadku sameeyaan dhaqamadan yacni caadooyinkan xunxun oo aan wanaagsanayn oo marka aad bannaanka u baxdo dabeecaddaadu waxay noqonaysaa tan ugu wanaagsan lebiskaada wuxuu noqonayaa kan ugu wanaagsan barafuunka aad marsan tahay waa kan ugu carafta badan oo ugu soo jiidashada badan gabdhuhu sidoo kale gurigooda ayay ka soo tegaysaa si ay kugula kulanto laga yaabay in aysan waalidiinteeda aysan ka warhayn waxaa laga yaabaa in 1 saac ilaa iyo 1 saac iyo bar ay miraayad isku fiirinaysay si aysan iyadoo wax ka qaldan u soo bixin qaabkii ay kugula hadli leedahay xitaa waa ay soo baraatikeysay waa ay soo qiimaysay adna sidoo kale dhan walba ayaad iska soo fiirisay waxaasi oo dhammina waxay baabi'inayaan guurka aad rajaynaysid inaad guursatid qofna dabeecaddiisa saxda ah ma ogaanaysid ilaa aad guri la geshid hal maalin oo aad qof la kulantay hal maalin oo aad kafay la cabtay hal maalin oo aad wada kulanteen ma ku ogaan kartid dabeecadihiisa saxda ah ilaa iyo hab ay ogashahay ilaa aad hab ay ogashahay diinteena islaamka oo ah inaad gabadha aabaheed u tagto kadib ay weydiisato kadibna uu ku guuriyo mooyee oo aad guri la gashid si kale kuma ogaan kartid dabeecadihiisa saxda ah dhalinyaradu badi waxay sameeyaan waa ay wada kulmaan kadib kulankaasi maalmo kadib wuxuu noqonayaa mid gacmaha la isla tago taataabashadaasi kadib waxay noqonaysaa ama waxay isku bedelaysaa arrin kale kadib jacayl xaddaaf ah oo been abuur ayaa imaanaya ugu dambeyntiina waxa dhacaya waad fahmi kartaa intaas markay dhacdo gabadhu waxay ku fikiraysaa wiilkii aad kulanteen muxuu qof wanaagsan ahaa muxuu qof romantic ahaa muxuu nolosha ka yaqaanay wiilku sidoo kale qofta aad la kulantay cajiib ayay ahayd ayuu isleeyahay iyo erayo kale ayuu nafsadiisa ku dhahayaa gabaray alla wuu ku sharfay ee sharaftaada ha ku ciyaarin wiilku waxba kama halaabayaan balse qofka dhibka markasta la kulmaya waa adiga yuusan waraabadadeed intuu internetka qoraalo ku taabanayo kuu soo qoro qoraalo been abuur ah oo dangaar ah inuu kuu soo qoro qalbigaada yuu bedelin oo noloshaada oo dhan ha ku aaminin ha isku dhiibin oo hadhow dhibaato ha la kulmin waxaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkan haddii aad rabto inaad guursato u mar guurka waddada saxda ah oo ay diinteenu ogashahay u tag aabbaheed ama walaalkeed laakiin haddaad gabadha la baxsatid oo aad guur qarsoodi ah la geshid bil iyo bar kadib guurkiina wuxuu noqonayaa mid fashilmay furiin ayaana ka dambayn doona haddii muuqaalkan aad daawanayso oo aad zawj ama zawjad leedahay allaha kuu barakeeyo haddaadan lahaynse allaha ku siiyo qof wanaagsan oo ku farxad geliya oo dhib iyo dheefba kula qaybsada wabilaahi tawfiiq